حدي اير سمالي اسكويهين سومالي لان دولدها جبوتي ايو سوماليا محيو اقون سنوائيين مدعي كرتا ان مركالي سومالي لان حبسينا لان سيدي لحدان كي اوكالي اي كوويدا مدح بناني ديد ان سوماليا وحي اللي اسكو ارنجري اي ديبو مدودو ايو اير سمالي نمادا محاكا دحايا ويفتيغا كسوغان سومالي لان اشتريبكا كعيارا اياه مياهي مدل ميسان كي اير سمالي نمادا محوسي وكيت كيسويه مهوسو دعيا كو يمي قد يد دي سومالي لان نمادا ايو موقف كي مدح بناني دا سوالها كان او اي شعب كرير سومالي لان اسويدين ايان ايا وحا عين نكو فلقين ناور بحنتين قلولاها اير سمالي او ان مدعسو سعودية ايا سيوين سومالي لان اسامي اي وحانا لوگو قول حار ايا داد مقالة دا مقدشو كصوت ولي مقالة دا هرقيسة اي عاصمة دوا سومالي لان باريس ديرا دا او اي سمايين هل دير ايا دين عديقا ميسيقا اهي ايا وحا اي شاقين اي اسكو ابترسين يهين اير سمالو حسي يشي وحبايسكو مسو كرديان مركا لوي اغو دين عاسيا سادا يدا او تاريخ دا اي كوچرتو حال مر اينا يسوكو هيليين دانكا سياسادا مركاسينا وحاي هايد حيليجي و محمد إبراهيم عيقال و هامد حوينه هوري جمهورية دا سومالي لا نقضي رئيس الوسارة ها سوماليا حال كامالين اي اي سياسات كوضا شاقيين سيدا تاريخ دا اغو شرطة ديگا مدا اير سمالي سواش اسويدين تا مدان ايا اه ماان تا محاين ايس ارور صدان كيناي ممانين تي لباد اي اي سياسات دا اسكو باحيسان لحاين ايا لجوبه marka la eego kacdoonkan irir Soomaali ee hadda ka socda Muqdisho iyo Hargeysa ayaa waxa ka maqan dadkii miisaanka lahaa sida siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedkii saameynta lahaa tanina waxa ay ku muujinaysaa inay deegaamadaasi isku raacsanayeen siyaasad kale oo guuleysata inay waqtigan wada sameeyaan dhinaca aqoonsiga Soomaaliland iyo in muranka madax bannaanida ee Soomaaliya xal loo helo ayaa ah wax Soomaalida oo dhan wada taala haddii ay irir Soomaali go'aan ka gaarayaan 2030kii sanadood ee ay Soomaaliland jirtay ba waxa deris la ahaa dawladaha Soomaaliya iyo sida oo kale Djibouti oo ay irir Soomaali madax ka yihiin tanina waxay ku soo dhaweynaysaa su'aalaha aad isweydiinayso oo ay koob ka tahay maxay ka qaban karaan irir Soomaali aqoonsiga Soomaaliland oo waxa ku cadaanaysaa inaanay wax badan ku soo kordhin karin dhinaca xal u helitaanka madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland xiisadda laascaanood ka taagan maxay irir Soomaali ku soo kordhiyeen oo gaashaanbuurta waqtigan xaadirka ah la abaabulaya ay ka qaban kartaa taasina ilaa iyo hadda ma muuqato tallaabo cad oo ay qaadeen oo ama nabad ah ama Soomaaliland ay isku garab taagayaan ciidankeeda qaranka wafdiga jooga deegaamada Soomaaliland ee shirbka ka tumanaya ee irir Soomaali ka socda ayaan lahayn miisaanka looga baahnaa waxaan ka muuqday saluug iyo dhaliilo badan oo waqtigan xaadirka ah Soomaaliland iyo jiritaankeeda si weyn uga soo horjeeda shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay baaris dheeraada warbaahinta xuquuqal ku sameysay ayaa waxa ay ogaateen qadiyadooda iyo Soomaaliland jacaylkooda waxba iska bedelin hase yeeshee dad badan oo kamid ah ayaa waxay u arkaan irir Soomaalinimadu inay wax ka qaban karto aqoonsiga iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland ma jiro jacayl kale oo ay shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland u qabaan magaalada Muqdisho inay mar dambe caasimadu noqoto qadiyadan iyo jiritaankan ay waqtigan xaadirka 2030 sanadood u soo samreeyeenna ma laga yaabo inay mar kale si fudud u lumiyaan hase yeeshee aragtida ay dad kale oo aan meel fog wax ka arkayn qaadanayaan ayaa ah maadaama uu irir Soomaali wafdi ka tirsan uu Hargeysa tagay Soomaaliland waxay noqotay maamul goboleed tanna waxaa ku soo koobaysaa Soomaaliland Soomaaliya waxba lama laha hadday tahay dastuurka hadday tahay federalism-ka iyo hadday tahay qorshaha hadda socda ee Xasan Sheekh Maxamuud hoggaaminayo meel adagna shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland way taagan yihiin iyaga oo doonaya 2030 sanadood kadib inay aqoonsi caalami ah ka helaan adduunka intiisa kale taasna waxa socota dadaalkii ugu badnaa iyo rajadii ugu wanaagsanayd ee muranka Soomaaliya iyo Soomaaliland dhinaca madax bannaanida xal loogu heli lahaa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed